السوشيال ميديا وسيف لو أفلا ونول بعض استعمال كرتو ننك حون ننك ونكسن أنت بقى وحجر حياة بعد ونكسن قبل كرتو أنا قبل أوقف هذه السنة يو حياة بعد أيضا أبدا أو يدنا بالشدة اللي بعده أكان تو عقبتكوا أو وحون هدي أنسو جدو قال سؤال شهيد سامعله ذو سقر أبدا ما أوقف هذه ستة السوشيال ميديا طبعا هانا لما ديه كرمان لما ديه كرسابتو وحجر ضد بدن أو قابو نعكسن فيستو جامعته يحبر شدي يا الله استعمالها ويجروا عسلات إن لا بر أما مال هذا أما ودن كانوا أسكبر بري لكن هذا روح والبحكومة تاع معنا بوجي سي أما والبحكومة تاع تلفزيون سي أسو استعمالها سوشيال ميديا أسو قابو استعمالها لكن كله سئات وقاب درنا أيضا استعمالهم بالشدة مثل لا بدن أردود يوتيوب يا تيك توك أو حتى ذاك غار social norms kiya ama Soomaalida culture code iyo waxooda ku hilmaameen qaar kood ayaaba diimahoodi xaqiiqatan ama diinta ay heesteen xitaa ay shaki gelisay markay macnaa markay dad badan oo Yurub ama Qurbaha joogo oo diinta ka baxay ay la xidadeen ama halkaas ay kala ay kala xidadeen TikTok iyo YouTube ka marka Soomaalidu aad u saameeyay si fiican oo lama qabsan isticmaalka social media laakiin way jiraan wadan badan oo qaab kale oo faa'iideysay soo kale ma jirto dawlad dhexe ama maamulo isku xilsaaray inay waxaan ay xakamayaan ma dhacdo marka Soomaalidu baraha bulshada isticmaalkooda aad ay ugu leeyihiin maanta hadda khalad gasho oo TikTok aad soo gasho meel kamid brief video way yaalla macna marka maanta la imid diwaan gelinaya aniga TikTok ah fiican taali imid diwaan gelinaya TikTok guud ahaan ba totally in laga mamnuuco wadanka baraha kale laakiin baraha kale sida Google ama YouTube baraha kale way fiican qarqad way fiican xumaatana way leeyihiin laakiin dii qofka soo isticmaala ku xiranta dii lacagtaba qofkaasta maanta si xun u isticmaal karaa si wanaagsan u isticmaal karaa soo ma waasaas oo kale YouTube ka wanaag badan waxyaabo badan uu leeyahay ana wax ka bartay dadka badan waxa ka bartaan maanta waxyaabo yar ku adkaan karo aad ka sir digaran kartaa YouTube ka sidoo kale Google ka kale iyo platformyada kale maanta kale waxa dhaca qarax waxa ka weeyd Facebook aniga qofna ma wicin qofna ma weydiin facebook hore gal waa ogaaday caailadeedii iyo wixii kale meeshaas ku sugnaa kadibna waa waa marka social media guud ahaan faa'iidiisa badan iyo khasaareedii faa'iidiisa badan haddii aan dhan ma social media la iska dhaaf haddii waxaan qoneynaa wadan aan ka mid ahayn adduunka marka xaqiiqda aan feerno laakiin maanta tiktok markaan feerno bulshadeenni qiyamkeenni noloshii ruuxa jiro cunug yar baa rabtaa inaa science ugu celiso ama maado meel qurux badan baan kaantay maqaaxi waa soo wada waxaa stiray bal niid u diji meel qurux badan baan kaantay kuma fikiraa inuu wax ku barto asal markuu xusuu leeyahay alaayna waxaa fiicnaad inaa muuqaal iska dubto marka dhibaatada ay kaantay tiktok ayaa ka mid tahay tiktok soo waxyaabaha kale dhibaatada ay kaantay waxaa ka mid ah inuu qofka uu addiction balowd inuu noqdo waxaa rujuwaa talaab qol soo baxaya hurdo fiican ma helaa qofkii caafimaad ahaan uma wanaagsana sidoo kale malaha qofka ayaa halaynaysa gabadhan way soo baxday waxay maanta maqaaxi fiican ama shidan si ay dhalinyarada xaafad ay fahmi karaan maqaaxidaas fiican ama shidan ee quruxda badan markay imaatay gabadhii way isku dubtay gabadhii kale xaafada joogtay gabadhan si ahaan way soo diyaarisay oo muuqaalkan u soo dirgaroo laakiin tii kale way jiftaa marka waxaa galaya maseer ama nolosheeda micnaha inay tusto qofkan kale wuxuu sameynaya u malayso ruuxaan maanta muuqaalkan soo dub inuu maalin walba noloshaan ku jiro meeshaan quruxda badan u joogo gaarigan oo tiktok iska dubay ku dhex jira maan walba marka qofkii kale xitaa weynay jibinaysa marka absolutely aniga tiktok ma taayiraa laakiin social media kale faa'iidiisa aad u badan tahay waxaan ficnaan lahaday in faafreb loo sameeyo dawladda iyo hadda yurub oo kale way leedahay qofka diin lagu caayo kale waa laga saaraa muuqaalka meel laga dacwoodo leedahay regulations sameystaan iyo waxyaabo kale xadidaan marka anagu wadankeena malaha marka taa waxaan ficnaan lahayd kulli dawladda oo dhismana waa sidsid maalinta dawlad xoog la'aan helno in qof walba uu la xisaabtan wixii YouTube u soo geliyay dhibaatada ay leedahay YouTube waxaa ka mid ah maalin anigoo baxay Abriil tadal soo dhaafay anigoo maraya banaadir in nin live ka jira arko dhahay banaadir ciidamo isku xafadeen waana nabad dhulkii aakhirna way dhacday ciidamadii way surfinayaan la lahaa way imaadeen oo micnaha way surfareystaan waa dagaalku waa dhacay marka xitaa dagaalada iyo banaanbaxyada iyo wadamada adduunka micnaha dhibaatada wax u keena waxaa ka mid ah social media laakiin dee faafreb sida haddaba Abiy Axmed uu sameeyo kale maanta u dambeysa akhrinaayo wuxuu sameeyey in uu dhahay anaga social media cusub aan samaysanayna marka social media ceeb maa social media waxaa soo galaayo dacadaha soo galaayo tvda soo galaayo kharlaasi goobjoogo kale ka mid tahay waxyaaba wanaagsan ka dhahan karno marka social media guud ahaan waa wanaagsan yahay laakiin tiktok farar farool lagu qabto falastiin maalin la weyd markii la leenayay
روكتس كلو استعمالي وحا اوين او هرتغني وحا اهد سوشيال ميديو ها سوشيال ميديو وقنا هاي دادا سميستي فيسبوك وكلا وحيابها يوتيوب وكلا داد قالها سميستي انا مانا سميستان لكن دادكي انا قاقا بدنني اخر معناها اسرائيل وحا اوين ام كلا ديالي انو حايت هوب مان هيسن وحا سوشيال ميديو ها ام هاشتاق يحايا بلا ميدا مركا سوشيال ميديو فايدي سايدو بدن دولادو حا كلا تالن لها اما وحان كرع سنة أستاذ على سعيد حنكون رعصنا إن دولة إفافرب سميسو سدوا كلا أنا سميس تابرة تابرة بدن أنا سميسو والله صوص هردت السوشيال ميديا استعمال كيس كحل الأر هدي لصوص هردت السوشيال ميديا استعمال كيس كحل الأر وحيرانا إن الحسي قف كسكسو قال مرة وحيابها خلاقه هون أما وحيابها سكو فيديو